الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما بعد، ولا ليال meel walbo dunida iyo daafaha caalamka joogtaan, ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. walaalayaal insha allahu tacaala soo dhawaada, meel walbo dunida iyo daafaha caalamka joogtaan, walaalkiin cutube sheekh axmed. insha allahu tacaala haddii uu ilaahay tabaaraka wa tacaala cawada inoo saamaxo waqtigu, waxaan ka hadli doonaa hadduu ilaahay tabaaraka wa tacaala ka raali noqdo sixirka qoyska la dhex dhigo iyo calaamadihiisa iyo sida loo cilaajiyo. oo dad fara badan oo walaalaha iga soo codsadeen bilihii dambe ugu dambeeyey ayaan insha allahu tacaala ayaan doonayaa inaan cashirkaa qaada dhigo sixirka la dhex dhigo qoyska ama alashaan usrada wada dhashay, dadka isqabo, qoyska meesha degan, sixirada la dhex dhigo dadka qoyska ah ama usrada ah, calaamooyinka lagu garto iyo sida loo cilaajiyo. dad fara badan ayaa iga soo codsadeen walaalaha dunida daafaha caalamka la joogaan. إن شاء الله تعالى وطلوه أيام هل كان وصل مريض ولا دو إلهي تبارك وتعالى كرنا موقالك كان إن شاء الله تعالى هجاره ضرف كضرف عالمك سيفي ضدك مسلمين تاوقف إيران إلهي نقول انتفاعه تلوين كانوا سوق بيننا هودا مصمرين إن شاء الله تعالى السود وهذا لما أنت الآد بعدين سلامي مقع والبوتي قد عوانيتان فردوس أحمد لما أصحابتها ماشي وجرت موقالك كان إن شاء الله تعالى سيشر قريب أولا وحان كان لدونا هدو إلهي تبارك وتعالى إدمه sixirka qoyska la dhex dhigo ama usrada, dadka isdhalay, dadka isqaba, dadka qoyska ah ee meel degan, sixirada lagu kala geeyo ama reerka lagu kala diro ama lagu dhibaateeyo iyo calaamooyinka lagu garto iyo sida loo cilaajiyo insha allahu tacaala ayaan tilmaami doonaa hadduu ilaahay tabaaraka wa tacaala kala noqdo. sixirka noocaana waxaa loo yaqaanaa sixirka qoyska ayaa loo yaqaanaa. dad fara badan oo walaalaha oo dunida daafaha caalamka kala joogaan ayaa iga soo codsadeen barnaamijka noocaana hadduu ilaahay tabaaraka wa tacaala kala noqdo. kow waxaan ka hadli doonaa sixirka noocaana qaabka loo sameeyo iyo calaamooyinka lagu garto iyo sida loo cilaajiyo. calaamooyinka lagu garto iyo sida loo cilaajiyo ayaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala hadduu ilaahay tabaaraka wa tacaala kala noqdo. kama zuulayno kamana daalayno inaan ummaddan usoo gudbino wixii khayr manfaco ku jiro, ilaahayna tabaaraka wa tacaala anagu ugu dhawaanayno. sixirka qoyska waa sixirka lagu kala geeyo usrada, waana sixirka ugu faafidda badan leh biryahan dambe waaqicaan hadda joogno. sixirkaasi waa sixir ku dhaca usrada, gaar ahaan wuxuu ka bilowdaa kowdii horeeto aabbaha ama hooyada ayuu ka bilowdaa. waa sixir ka bilowda waalidka, waa sixirka wuxuu ka bilowdaa asal ahaantiisa wuxuu ka bilowdaa aabbaha ama hooyada, kadib ayuu wuxuu ku faafaa caruurta. waa sixirka loogu talagalay qoyska in lagu kala baabiyo. ilmihii iyo waalidkii baa lagu kala geenayaa, ninkii iyo xaaskiisa baa lagu kala geenayaa, gabadh iyo hooyadeed baa lagu kala geenayaa, wiilkii aabihii baa lagu kala geenayaa, abtiga iyo wiilku abtigu baa lagu kala geenayaa, adeerka iyo wiilku adeerka baa lagu kala geenayaa. yacni dadkoo dhan ayaa lagu kala geeyaa. dadka wada dhashay ee qaraabada ah ee familka ah ee rixamka ah ayaa loogu talagalay in lagu kala geeyo sixirka noocaana. muxuu calaamooyin leeyahay marka? waxaad arkaysaa dad kule shiiqow wiil la dhashaye biryahan dambe lama soo xiriiro. waxaad ku arkaysaa ruux ku leh shiiqow nin baa wada joognay, soo u joogoba hal mar iska aamus, had iyo jeer meeloo ka baxa ma garanayo. waxaad arkaysaa shiiqow gabadha nala dhalata nama soo xiriirso, nama soo wacdo. waxaad arkaysaa hooyo ku leh ilmaha aabbihii wuu igu dayacayo dib dambe ima soo xiriiri, meeluu ku dambeeyana garamayo. soo u fiicnaa oo inoogu wanaagsanaa oo noogu roonaa ayaa waxaad arkaysaa hal mar ayuu wuxuu leeyahay meel hal mar ayay waxay leedahay meel oo ka bax lama garanayo. meel oo ka bax lama garanayo. sixirka noocaasa marka calaamooyin lagu garta ayuu leeyahay iyo kayfiye loo cilaajiyo. sixirka la dhex dhigo usrada ama qoyska wada joogo iyo sida loo cilaajiyo calaamooyin dhowr ayuu leeyahay. qaabka horta ruuxa lagu sixiro sixirka noocaana ee qoyska la dhex dhigo waa laba qaab weyn. sixirna waa sixir loogu talagalay odaga ama habarta ama qayb ka mid ah familka. qaybna waxaa weeye waa cumuum guud oo loogu talagalay familka in lagu baabi'iyo. waa cumuum guud oo loogu talagalay qoyska ama usrada in lagu baabi'iyo loogu talagalay weeye.
waa laba sixir marka sixirna waxaa waayay ama odayga baa lagu dhufan ama wiilka curadkaa lagu dhufan ama gabadha curaddaa lagu dhufan ama gabadha waxbarashada ku fiican ama fahmada wanaagsan baa lagu dhufan ama waxaa la samayn reerkoo dhan babaan mar waxaa laga dhigayaa jaantaa rogan marba dhinac baa loo rogayaa sidee marka loo cilaajiyaa muxuuse calaamooyin leeyahay calaamooyin dhowr ah ayaa lagu gartaa ilaa 9 calaamadood ayaa lagu gartaa taqriiban waxaa lagu gartaa sixirka qoyska lagu kala geeyo يعني قوس مركا لنا ما نين ناقص قبا كليا نين إيا ناق ميل ودا دقن كليا كما ليني فمن لن أو ميل دقن ويلال له وارد له ولال له أيان كان لينا يا مركي لسحرو قاب كي اسكو علاجي لايين يا علاموين كالوغو قرتو يا علاموين كالوغو قرتو وحا لوغو قرتا سحر كقوس كسغال علامات أيا لوغو قرتا سحر كنوع عانا وحا لوغو قرتا سغال علامات calaamadiis ayaan ku tirinayaa marka waxa kamid ah calaamooyinkiisa reerkii oo hal mar lagu salido yaani aajis iyo shaqo la'aan iyo hurdo aan dhamaanayn guri dhan si loo wada joogo cid kacaysa ma lahan cid shaqaynaysa ma lahan yaani cid wax qabanaysa habeenaad ma jirto habeen iyo maalin gurigaas baa la fadhiyaa habeen iyo maalin gurigaas iska fadhiya odayga wuxuu ahaa oday shaqeeyo dadaalo baxo reerka bilkiis u soo dadaalo hooyadu waxay ahayd hooyo dadaasho oo wax qabsato ilmeeda korsato wiilashu waxay ahaayeen wiilal wax barta hal mar baa waxbarashadii laga joojin odayga shaqada laga fadhiisin hooyadii wixii dhan laga fadhiisin guriga ayaa lagu soo aruurin reerka oo dhan sidoo u dhan yahay ayaa hal mar waxa la sameyn guriga lagu soo aruurin reerka sidoo u dhan yahay ayaa hal mar guriga lagu soo aruurin wiilka shaqo ma aadayo gabadha iskuul ma aadayso odagu inuu bax laga ma yaabo hooyadii inay kacdo reerka u kacdo raashin xataa u karisa laga ma yaabo hal mar ayaa guriga la wada fadhiyaa habeenii maalin waa la jiifaa mar qof kale inuu caayo qof kale inuu la dagaalo gabadhu inuu wiilka la dagaasho odagu inuu habarta isku taago yacni mashaakil aan dhammaanaynin oo meeloo ka imaada la garanaynin in qoyskii lagu salido ayaa sabab u ah علامات كواد وان كوسو شيء waxay tahay reerkii in hal mar la wada siixiyo shaqadii amalka in laga fadhiisiyo labo reerka in la isku diro midka kale in lagu diro wiilka wuxuu lid ku yahay gabadha waxay lid ku tahay wiilka odayga wuxuu lid ku noqonayaa xaajadiisa ama xaaskiisa ayuu dib ku noqonayaa qodobka saddexaad ee lagu garto waxa kamid ah qabow qofka inuu dareemo qabow aad iyo aad u fara badan ayadoo xilib kuleelaha jiro ayuu ruux wuxuu ku leeyahay sheekh waxaan dareemayaa qabow ama waxaad arkaysaa xilliga qabowga ayuu ruuxa wuxuu dareemayaa kuleel fara badan yacni bilcagsi markii dadka qabowga ku jiraan wuxuu leeyahay anigu waxaan dareemayaa kuleel markii ay dadku kuleelka ku jiraan wuxuu leeyahay anigu waxaan dareemayaa qabow bilcagsi ayuu u shaqaynayaa waa calaamada saddexaad ee lagu garto weeye calaamada afraad ee lagu garto waxaa ka mid ah mashaakil aan dhammaanaynin inuu reerkaaga dhex tagnaado mashaakil داخلي يمد خارجي أنا مرنا دمانين ريركا إنه نحمر أيا لو قرطا ومشاكل عن دمانين أيا لو قرطا مركي اللي يراد قريق على جبهة مرك واريرنا أو قريق لو سؤالي مركي اللي يراد قريق على جبهه أما هو طبعا هذا إنه بحه ما بيحكره هذا مركو طبعا إنه بحه واريرك أصلا شقيا ما بيحكره وأيوه وهذا كحرا لقطة قريق على فديسية شغلي إنه بالغ فديسية وارير لا نحد السحر عياذا بالله سبحانه وتعالى على مدى الوقرت شناد وحاكمده على مدى الشناد الوقرت سعر كنوع أنا وحاكمده وحد أركيسا هويدي أو كله دبرك أيا اللي جاهيا أما حنون سائدة هويدي إني درنت حنون سائدة أما إني كنت دبرك أيا اللي جاهيا هويدي إني ترى دبرك أيا اللي جاهيا هذا يجر أما أبو يراد جلبها اللي جاهيا ما كيعكره عرورتي ده مدح أيا اللي جاهيا يعني قريق أنت قلقي أو كنا القف ولا ميل بطابن هو يروح على دبرك أي حنون دبرك ما كيعكر أما ما دعيرك أي حنون أبي أقول هذا أضيق حكولية والله اللي جاية مرنا حكولية جلبها اللي جاية المي كذلك حنون أن دماني قفة ميل بالجاية قفة ميل أيا لجها يستا وحاكم على موين كيسة ما مضى أما أضيق قريق إنه دريما مع عرورته قاركود إنه دريما قرو فربنا عرورته إنه دريما قرو فربنا مثلا ويلكي او قرو gabadhi inay qarowdo waxa kale oo lagu gartaa ayadana waxbarashadii iyo salaadii inay caruurtii ka zuulaan caruurtii waxaad arkaysaa waxbarashadii salaadii cibaadadii lagu diraba
xilliga salaada markii la gaaro waxaad arkaysaa nin weyn iyo gabar weyn oo jiifo aanan kacaynin waa salaada lagu keenin guri dhan oo la degan yahay oo dad muslimiin oo sheegto ay degan yihiin oo haddana laga dukanaynin oo quraan laga aqrinin oo laga cibaadaysanaynin oo xataa laga yaabo mararka qaarkood xataa gurigaas in cunto laga karsana laga yaabaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa gurigaas xataa inaan cunto laga karsanin oo raashiin inta laga karsado ayayba adag tahay raashiin in laga karsadaaba adkaanaysa raashiin lama karinaayo cunto lama cunaayo salaad in la dukado way adag tahay wiilkii wuxuu ku taagan yahay gabadhii odaygana wuxuu ku taagan yahay hooyadii saas ayaa la iskugu taagan yahay qofba qof kale ayuu ku taagan yahay waa usra loogu talagalay in la burburiyo la dhibaateeyo dulqaad la-aan inay dareemaan odayga inuusan dulqaadka ka tagaba ama hooyada inay dulqaadka ka tago waxaad dareemaysaa buuq saa'ida gurigaas inuu buuq had iyo jeer ku furan yahay had iyo jeer waxaad dareemaysaa gurigaas inuu ku furan yahay buuq aan dhammaanayn aan xad lahayn hooyadu way buuqaysaa wax aanan macno lahayn ama wax aanan faa'iido u lahayn ayay u buuqaysaa odayga sidoo kaleeto yacni mashaakil yar ayaa laga yaabaa gurigaas inuu dumo sab u noqdo ciyaadan billaahi subxaanahu wa tacaala calaamadda lagu gartay toddobaad waxaa ka mid ah علامات التواضع حكمده dadkii oo kala carara masala waxa arkaysaa wiilkii inuu guriga ka cararo ama aabihii guriga ka cararaba hooyadiiba waxa laga yaabaa inuu guriga ka baxdo ama wiil waxa kamida wiilasha kamida laga yaabaa inuu guriga ka baxo dib u soo noqon ama waxa laga yaabaa gabdhaha kamida inay guriga ka baxdo ay dib ugu soo noqon waalid ay soo xariirinin walaalna ay soo xariirinin qofba qofka kaleeto inuu soo xariirinin gabadha in meel lagu tilmaamo wiilka in meel magaalo kale lagu tilmaamo odayga reerka dhan inuu telefoonada xirto guriga in la kala cararo ama in la wada joogo mashaakil lagu wada joogo ama in la kala cararo haddii la wada joogo mashaakil culays caajis iyo dagaal iyo buuq lagu wada joogo iyo wahs iyo xanuun fara badan salaadii laga tago hooyadiiba xanuun gooni u sheeganayso odaygii sidoo kaleeto ilmihiiyo sidoo kaleeta mashaakil sicirka noocaasa marka ay inta calaamooyin ah soo sheegay masalan hooyadii inay dareento kaleeto bag in looga dhawo waxaad dareemaysaa in baga lagaaga dhago waxaad dareemaysaa inay oodinku ugu taagan tahay waxaad dareemaysaa in lagu ceejinayo waxaad dareemaysaa inuu xab feeraha kuu fadhiyo waxaad dareemaysaa sida laabjeexu karta lagu qabto subax ha ahaato ama habeen ha ahaato haddii jeer inuu laabjeex aan dhamaanin uu ku hayo dhakhtar baa tegaysaa laabjeex baa ku haya lagu leeyahay laabjeex aan waxba ka jirin ee aan dhammaanaynin ee had iyo jeer haddaad dhakhtar tagdo lagu leeyahay waxaa ku hayo ekfashin waxaa ku hayo laabjeex waxaa ku hayo gaasku daawo ma laha miya laabjeexu daawo ma laha miya ekfashinku daawo ma laha miya yacni wax aan dhammaanayn had iyo jeer in reerkii lagu salido dhakhtar in reerka lagu salido ay dhakhtar taagan yihiin waxaad ku arkaysaa hooyo ku sawiraysa oo kuleh shiiqow hindiyaa tegay jarmalkaa tegay maraykan baa tegay ilaa hadda wax isbedel maan arkin odaygii iyo ilmahaygiina meel kuma sheego hooyooyin qaarkood waxaa jiro la geeyey wadamada reer galbeedka iyo wadamada reer yurub la geeyey meesha waalida hooyo dhan oo guriga hooyo u ah ayaa waxaa arkaysaa waxaa loo qorayaa dhakhtar baa wuxuu u qorayaa meesha waalida aad waa hooyo la sixiro waxba ka ogeyn waa hooyo gurigeedii caruurteedii zoojkeeda sixir lagu burburiyey markaasaa meesha waalida loo diraya waxaa suurtagal ah xataa caruurtii in lagala wareego caruurtii in lagala wareego hooyada noocaasa ayaa suurtagal ah caruur gacan kuma sheegto caafimaad gacan kuma sheegto oday gacan kuma sheegto ehel soo ma xiriiriso qof ay soo xariirinaysa haba yaraatee ma jirto gurigaas ayay ku xidhantay dhakhtar hadday tagdana waxaa la leeyahay way waalan tahay waxaa la geenayaa isbitaalada dadka waalida ee qurbaha ama yurub ama maraykan isbitaalladaasay ku xariirsan tahay hadday soomaaliya joogtana geed baaba lagu xiriba kuwa qurbaha joogaaba dhaamaaba waxay helaan xanaana ay helaan kuwa soomaaliya jooga cuqdad bay ugu dhiman geed baa lagu hoos xiri waa reer la baabiye dadka aad aragtaan ninba meel taagan yahay qofna qofka kale aan la hadlin waa qoys dhan oo walaalo ah gabadha walaalkeed baa lagu diray wiilkana walaashiis baa lagu diray ninkiina waxaa lagu diray xaaskiis baa lagu diray gabadhiina odageeda baa lagu diray mashaakil qoyskii o dhan inuu mashaakil haysto oo sixir lagu kala geeyay waxaa la yidhahdaa sixirka qoyska ayaa la yidhahdaa calaamooyin dhowr aan soo koobi karin ayuu u leeyahay waxaan marka kugu soo gabagabeynayaa sidee loo cilaajiyaa marka waxa aan soo sheegay ee sixirka qoyska ah wuu jiraa sixirka aan soo sheegay ee qoyska lagu kala geeyo ee hooyada ilmaheeda lagu diro ee odayga xaaskiisa lagu diro oo mashaakilka qoyskaasi in la sixiraa waa wuxuu ilaahay subxaana qaadirka ee raxmaanka u qadara weeye ha u qadara muxumee way ku qanacsan yihiin wuxuu ilaahay tabaaraka wa tacaala u qoree dadka waxaa ka mid ah kuwa markuu ilaahay tabaaraka wa tacaala nimco siiyeyna ilaahay ku mahadiya markuu ilaahay ibtilo ku salidane ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa
dadka islaamka sidaas bay u badan yihiin badankood. sidee marka loo cilaajiya xanuunka noocaan ee mashaakilka ah ee dadka baaba'shay ama dhibaateeyey? waxaa loo cilaajiyaa dhowrka calaamado soo socdo. marka ugu horeyso, haddii aad dareento mashaakil adiga iyo caruurtaada, mashaakil adiga iyo xaaskaada, mashaakil adiga iyo qoyskaada, marka ugu horeysaa waxa aad ku dhaqaaqaysaa waxay tahay hadduu ilaahay ku waafajiyo awala qabla kulla shay inaad gurigaada ku akhriso ama aad ka daarto suuratulbaqara. waa talada ugu muhiimsan aan idin siinayo wey. awala qabla kulla shayin waxa aad samaynaysaa wax walba ka hor inaad gurigaada suuratulbaqara ku akhriso ama aad suuratulbaqara ka shido. waa cilaajka koowaad wey. waa cilaajka koowaad ee aan idiin diri wey. sameeya gurigiina suuratulbaqara ka daara sida aan hore idinkugu soo sheegay. yacni suuratulbaqara waxa weeye akhduhaa baraka, qaadashadeedu waa barako, ka tagisteeduna waa xasilooni daro. saaxiriintuna ma awoodaan gurigaas inay kusoo dhacaan. saaxiriintu ma awoodaan guriga noocaas inay kusoo dhacaan. guri qur-aanka ilaahay ka daaran yahay ama guri kalaamka ilaahay tabaaraka wa tacaala ka daaran yahay oo qur-aan laga akrin oo qur-aan ka daaran yahay 24 saac, waa maxay shaydaanka guriga ku dhiiran kara inuu wax ku sameeyo? ma ii sheegi kartaa yaa sii horta shaydaanka awoodda noocaas oo ku dhiirado meel uu qur-aan ka shidan yahay? yaa waaye shaydaanka soo istaagi kara? waa shaydaan noocee wey. sixirka guriga ku juri karaana waa sixir noocee horta? guri laga akrinayo suuratulbaqara lagama yaabo dhagtaada midigtaad geliso yaa dhagtaada bidix ka bixi. lagama yaabo guri suuratulbaqara inta laga daaro gurigaas inuu sixir ku sii dhex jiro ama gurigaas oo shaydaan dhex degnaado ama mashaakil ka dhacay way adagta. guriga suuratulbaqara laga daaro ama laga akhriya subax walba bacda salaati alfajr ama habeenkii inta la seexan guriga salaatulbaqara suuratulbaqara laga akhriyay shaydaan kuma dhiiran karo guriga inuu soo galo. yacni sixir walba oo gurigaas ku jirana wuu burburaya. wax walba oo gurigaas lagu dhigan ilaahay baa ka saaray subxaanahu wa tacaala. waa tan koowaad wey, gurigaada ka daar suuratulbaqara. tan labaad waxa weeye gurigaada carfi, nadaafadiisa ka shaqeey. gurigaada unsiyey ama baquur ku shid waxyaabaha carcarafta badan leh gurigaada ku qiiqi. horeyna waa idinkugu sheegay gabadha gurigeeda ka shaqaysataa jin kuma dhaco. gabadha gurigeeda ka shaqaysataa ee dhaxda xirataa ee surwaal inta u xirataa gurigeeda hagaagsataa ee nadaafsataa, ama wiilka inta macamuusta iyo qamiiska baxsada gurigiisa hagaajista ee nadaafadiisa ka shaqaysta suuratulbaqarana ka daara carfiya gurigaasi lagama yaabo inuu soo galo sixir iyo jin iyo il. waa qodobka labaad wey. qodobka labaad aan idin siin wey. gurigiina carfiya oo nadaafadiisa ka shaqeeya. nadaafada guriga laga shaqeeyo. guriga aan nadaafad lahayn shayaadiintu geesihii ka sasaariyin, geesaha iyo garbaha intaba. gurigaada nadaafadiisa ka shaqeey. waa talada labaad wey. talada koowaadna maxaa ku soo yiri suuratulbaqara gurigaad ka shid. suuratulbaqara ka shid gurigaada dabiya dacal u rog, hagaagso, wax qabso. qof fadhiid ah ee cuni ee cabi ee seexani qofka weeye qofka jinka ku dhaco. ruuxba ruuxu ka wahsi badan yahay jinka garba uu saaran yahay. anaa darurtidii sheegi. laakiin ruuxa shaqeeya ee dadaala ee fadhiga ka kaca xataa hadduusan camal haysanin noloshiisa iyo naftiisa ku mashquula ama jismigiisa waqti geliyaa, ruuxa noocaasi lagama yaabo inuu jin korkiisa dhex degnaado. waayo jinku ruuxa wuu la degaaba. markuu ku asiibo ilaahay kuguma keeneen markiiba lafa burbur iyo caajis baa lagu tuuri. far inaad nuuxiso way kugu adkaani, far inaad qaado way kugu adkaani. qodobka markaa kuu sheegay waxay tahay gurigaada carfiso oo quruxso oo unsi ka shid suuratulbaqarane gurigaada ka daar. waa qodobka labaad. qodobka saddexaad, gurigaada waxaad ku rushaysaa biyo. biyaha waxay iskugu jiraan 3 biyo. midkood haddaad heli karto waa khayr. waa 3 biyo gurigaada ku rushay. 3 biyo gurigaada ku rushay. biyaha koowaad waa biyaha ka imaada samada
روبكا ميل كو كيدي ميل ليك وبيها كيما السماء بيها لبعض waxa weeye biyaha loo yaqaano ama geedka loo yaqaano maa wardiga ee aad dukaamada baad ku aragteen badankiina laga yaabo inuu guryaha idin yaalo maa wardigaasi guriga asagana ku rushay biyaha kale iska caadiga ah inta waxoogaa yar zamzam ku dhibciso guriga ku rushay waayo waxa macquul ah gurigaasi in lagu dhigay sixir lagu soo firdhiya laga yaabaa guri hadaad aragto sixir ku dhacay horta gurigaasi fadhi ma yaalo dagaal iyo buuq iyo mashaakil kama dhamaado sixirka waxa suurtagal ah marka in la duugay guriga iridiisa lagu duugay ama guriga meel kamid lagu duugay in lagu rusheeyo oo kale inaad dareento in lagu rusheeyo inoo kale inaad dareento afwan inaad dareento in lagu rusheeyo saaxiriinta markay sixirka sameynayaan qaarna guriga ku rusheeyaan qaarna way duugaan qaarna raashinka dadku ugu daran inta way isku jirtaan laakiin waxa ugu xoog badan labada ah in la duugo guriga lagu duugo ama guriga lagu rusheeyo ama guriga lagu rusheeyo ama guriga lagu duugo waxaad arkaysaa ruux habeen iyo maalin ku qarwi gurigu degnaa jiray waxaa ka soo wareegatay taqriiban 10 sano 20 sano habeenkii markuu socdo gurigu degnaa jiray baa riyay lagu geyn waxaa la tusi gurigaas inay wax ku jiraan ama waxaad arkaysaa guriga la degan yahay in markiiba lagu kala guuri oo la gadi hada waa guri meel fiican ku yaalo meel quruxsan ku yaalo qarash badan lagu bixiyay haddana wax yar markii la degnaado waa la gadi dadku waxa arkaysaa ma arki karno guriga hal galo wiil baa wuxuu iska leeyahay guriga hal galo odayga ayaa laga yaabaa istiinka ka tusay wuxuu leeyahay guriga agano ilaa waa guri wax u dhax yaalo lagama yaabo guriga inuu ku dago waa guri aan ka jirin xasilooni odayga markuu soo gal kuleel buu dareemaya hooyadu inta odayga maqan yahay waxay dareemaysaa nafis markuu odayga soo gal cariir bay dareemaysaa ilmaha markay iskuulka ka yimaadaan ama ay banaanka ka yimaadaan waxay dareemayaan cariiri waa guri asiga dhan cariiri ah oo hawadii ka xirxiran oo wax lagu aasaway ama wax lagu rusheeyay sidii marka loo cilaajin lahaa ayaan ku waday haddii uu gurigaasi wax lagu aasay haddii gurigaasi wax lagu aasay wax lagu duugay waxa lagu gartaa in horta in la raadiyo guriga hareerihiisa lagu socdo la baaro ruuxa xanuunsan meesha lagu asiiba markuu istaago ama goobta lagu asiiba markuu tago xanuun buu dareemi oo horu dareemi jirin sifacu dhigis calaamada sifac waa qodob muhiim noqdo muhiim weey haddaad xanuunsanayd ama aad xanuunsan tahay meel markaad tagadana xanuunku inuu kugu siyaado haddaad aragto masalan dal baa lagu aad ku xanuunsatay markaad ka soo baxdo dalkaasi caafimaad baad qabtaa dalkaasi markaad ka soo baxdo caafimaad baad qabtaa markii aad u laabatana waxaad arkaysaa xanuun ayaa dareemaysaa masalan waxaad arkaysaa dukaanka baad fadhisaa xanuun baad dareemaysaa markaad dukaanka ka soo cararto oo suuqa iyo meelaha kale aad soo aado caafimaad baad qabtaa dukaanka markaad xanuun baad dareemaysaa li'anna waxaa jiro dukaankaas fiihi shay waxbaa ku jiro gurigaana aad ka cararayso ee aad markaad soo laabato haddana xanuun aad ka dareemayso asagana guri la asiibay inuu yahay shaki kuma jiro maxaa yeelay maxaa xanuunka kugu keenay markaad gurigan ku sugan tahay maxaa xanuun kugu keenay banaanka iyo dibadda iyo dariska markaad la joogto waa caafimaad qabtaa caafimaad baad qabtaa markaad banaanka joogto caafimaad baad qabtaa markaad dariska joogto gurigaada ama aqalkaada markaad joogto maxaa caajiska iyo xanuunka kugu riday gurigaada iyo aqalkaada markaad joogto maxaa caajiska iyo xanuunka kugu riday mis weydiiso gurigaada maxaa ka jira haddaad marka xanuunka ka dareento gurigaada markaad gurigaada joogto xanuun saayid haddaad ka dareento waa taan kuu soo waday aan ku yiri gurigaada hagaaji lacala allah waxaa laga yaabaa inuu ilaahay ku tuso wax meel lagu dhigay waxaan waa shaydaan dhagartiisu yaa way daran tahay meelaan filin ba wax lagu dhigi meelaan filin ba wax lagu dhigi waxay ka caawinaysaa gurigaada nadaafadiisa inaad ka shaqaysato dhaadhici iyo qashinkii shaydaanka uu ku dhig ama sixirkii lagu soo dhiibay ee lagu imtixaamay ayaa laga yaabaa inuu ilaahay kula siiyo
maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday gabar gabdhaha muslimiinta ka mid ah oo qiimo badan baan gurigeedii liigu yeeray gurigii baan tagay quraan baan gabadhii ku bilaabnay aniga iyo wadaadda kaleeto gabadhaas qolkeeda kama soo bixin guriga waa 4 qol gurigu waa 4 qol waa qise yar ayaan idinku soo dhex tuurayaa inkastoo aanan jecleen darsiga inaan kala gooyo gabadha marka gurigeedu waa 4 qol gabadha gurigeedu waa 4 qol qol ayaa lagu xarimo waa hooyo caruur baad u joogo caruur bay haysataa saddexda kale qol waaba laga soo xiran qolkaas bay ku egtay waan tagnay quraanka gabadhii waa soo saaray fadhigaan nagu keenay quraankii baan ku bilawnay markiiba shaydaan baa ka dhaxalay sixir loo soo dhiibay ayaa waxa loo geliyay qaanada guriga ee kushiinka ah markii la kala feeday wuxuu ku sii dhex jiraa kartoonka baastada ayuu ku sii dhex jiraa waa xaqiiqo dhaba waaniga cutaybaan indheyga saaray wey qaanadii jikada la furay kartoonka baastada la furay waxaa loogu tagay sixir guntan waa hooyadii laga mamnuucay jikadeedii intay gasho ilmeed wax u karsato waa hooyadii laga mamnuucay inay gurigeeda ka shaqaysato laga mamnuuca wey that's why aan kuu leeyahay gurigaada ka shaqayso jikada haddaad ku xanuunsato quraan ka daar fadhiga haddaad ku xanuunsato quraan ka daar qolka jiifka quraanka haba ka diminba qolka jiifka quraanka haba ka dimin waxaan ku iri gurigaada suuratul baqara ka daar qodobka labaad waxaan ku iri gurigaada hagaaji oo carfi oo uusiga wax geedba geedku ka caraf badan yahay dumarka Soomaaliyeed looma sheegayo carafta waa dumarka ugu carafta badan ugu naafada fiican inta hadda la hayo wey waxaad samaysaa gurigiina ka shida muusiga iyo carfiya waxaa la rabaa darbiyada xataa inay carfaan darbi iska dhaafay aqal gudisi darbiga gurigu waa inuu carfaa shaydaanku carfa ma arkana wasaq u sheega soo laakiin gurigu surwaalku halka yaalo saksaantu halka taalo jooradiga tasriifta laga soo dejiyo halka yaalo timaha inta la gungunta halka la dhigay weelki shalay wax lagu cunaa halka yaalo ilaahay baa idinku dhaashay guriga shaydaan ma moogaan gurigaasi shaydaan ma moogaana wuxuu ka raacay waxaas buu ka raacay wax halka buu ka iimaan marka gurigaada intaad hagaajisato suuratul baqara ka daar biyaha aan ku soo sheegay ee samada ka imaada waa biyaha roobka waxaad samaysaa intaad keediso biyaha roobku ma xamil karo shayaadiinta ruux qaba xataa ku shub faa'iideysta dacaayadda iyo meelaha waxaa la wareegaysaa intaad iska dhaaftaan barta sidii aad cadowga ugu gaashaama lahaydeen ama iskaga difaaci lahaydeen ilaahay baa wax difaaca tabaaraka wa tacaala biyaha samada waxaa la tijaabiyey ama la xaqiijiyey sida saxda ah ruux shaydaan qaba ama ruux jin qaba ma xamili karo ruux jin qabo ama ruux shaydaan qabo biyaha roobku ma xamili karo biyaha roobka intaad keediso guriga mashriq iyo maghrib kaga shub suuratul baqara intaad ku daarta dheeray carafta iyo suuratul baqara iyo biyaha roobka gurigaas la wada qabsado hadday guriga ilma joogaan xilliyada ay ilmaha maqan yihiin guriga sidaa ku samee xataa dharka soo daadi armaajooyinka baar oo ku shub biyaha taaliisha ah aayadaha sixirka ku aqri aayadaha ceenta ku aqri aayadaha xasadka ku aqri kadib guriga ku rushay mashriq iyo maghrib sixirka haddii la rusheeyey adigana taaliil ku rushay مثلا sixir baa lagu rusheeyey ma fadhin adiguna dhegta ma qabsan waxaa arkaysaa ruux subaxi markuu soo kaco meeshuu fadhiisto galabka ugu dhici aan ka kicin wahsi caajis taleefon buu afar tasdax gacanta ku haya lagama yaabo inuu intuu ku salaad waqtigeeda duko lagama yaabo intuu labisto oo banaanka u buuxino soo reerkiisa usoo shaqaysto lagama yaabo inay inta kacdo ilmaheeda iyo aayatiinkeeda inay ka fikirto meeshay subaxi ka soo kacday fadhiisato bay galabta qorax ugu dhici markaasaa waxaa lagu gaaray 3 sano 4 sano 5 sano jugjug meeshaad ka joog wax u soo kordhay caqli ah ama wax xigmad u soo kortay haba yaraatay ma jirto subax markaad soo kacdo
waxa ugu horeeya aad ka bilaawaysaa waxay tahay inaad guriga quraan ka shito youtube-ka geyso suuratul baqara guriga ka daar waadi faatira malina sixirka haddii guriga lagu rushay adigna biyo taaliil ku rushay taaliisha iyo sixirka iyo xog badan shaydaankaba iyo saaxiroolahaba wuxuu ku keenay inuu biyo kugu sixiro guriga kugu rushay adiguna intaad quraan kala qaadato kitaabka intaad kala feedo aayadaha sixirka dad biyo ku tufato ama aayadaha xasadka ama kaba soo qaad aayatul kursi ku tufo kadibna intaad guriga qabato mashriq iyo maghrib ka buufi guriga mashriq iyo maghrib ka buufi qodobka labaad wuxuu ahaa gurigaada inaad carfiso qodobka saddexaad waxaa gurigaada inaad rushayso biyaha roobka biyaha zamzamka biyaha caadiga iyo maa wardiga ma aragteen horta dad fara badan baan arkin ruus watay dadka qaarkood u yaqaanin adigoo gurigaada joogo dhaqanka noocaana ama qaabka noocaana samee lacala allah inuu ilaahay kugu caafiyo uma baahnid wadaad iyo inaad meel aado waxaa kugu filan inaad adigu is-cilaajiso isdabiibto adigaana ugu habboon uguna khayr badan wixii aad ka maarmi weyso u tag wadaadka aad ku kalsoon tahay ee daacadda ah ee alla kacabsigiisu uu aad u fog yahay wadaadkaa u tag ilaahayna tala saaro subxaana wa tacaala biyahan ayaad soo qaadanaysaa marka waa roos wata meel walba waad ka heli kartaa ma aha in anigu gado ma aha in anigu haay ma aha anigu daawana ma iibiyo waxna ma iibiyo talooyinka idin siina ilaahay idinku anfo intaaba anigu ulajeedkaygu yahay adiguna inaad khayr ku anfacdo biyahaas aad u jeedaan waa roos water biyahaas ma aha biyo qormuun waa biyo udgoon dadka yaqaan waa biyo udgoon gurigaada ku rusheey intaad biyo badan ku dhex darsato ama biyaha qubaysan ku dhex darso markii aad qubaysanayso biyaha ku dhex dar kadibna ku qubayso adigoo dhan ku qubayso gurigaadan ku rushayso waa qodobka saddexaad weeye qodobka koowaad waxaan ku soo yiri suuratul baqara gurigaada gashay qodobka kaleetana waxa weeye gurigaada carfi oo hagaajiso naafadiis ka shaqayso qodobka saddexaad waxa weeye gurigaada inaad ku rushayso biyaha roobka ama biyaha noocaana ama biyaha zamzamka iyo wixii la midka ah qodobka afraad baa kuu soo haray waxaad samaysaa gurigaadu marka qoraxa dhici raba agteeda masalan maghribkii oo kaleeto waxaad soo qaadataa xabasuudada miraha ah surxiina gurigaada ku shid habeenkaada gurigaada ku shid waa xabasuudada miraha ah si fiican oo fahamteen malaya xabasuudada miraha ah surxiina gurigaada ku shid habeenkiina gurigaada ku shid yacni maghribkii markuu soo dhow yahay waxaa loo yaqaanaa soomaalidu waxay u taqaanaa labada cirgaduud waa qoraxa markuu soo bixi rabo iyo qoraxa markuu dhici rabo gurigaada waxaad ku shidaa xabasooda nooca miraha ah meelaha dukaamaka tag waxaad tirahdaa xabasoodada miraha iga iibiya markii aad ka soo iibsato soo qaado dabqaad xabasoodada weel ku shubo aayatul kursi ku aqri ama faataxa ku aqri adiga faqra oo ma taysana meel quraan ku aqri ilaahay inuu gurigaada iyo reerkaada kuugu barakeeyo culeyska gurigaada iyo wax gurigaada ku jira inuu ilaahay kaaga saaro uniis ku shub gurigaas la qiiqo albaabada u ballaq daaqadaha u ballaq shayaadiinta iyo qurunka guriga ku jiro ka baxeen ilaahayna subxaanahu wa tacaala tala saaro qarowna gurigaada ku arki maysid culeys iyo kuleelna gurigaada kuma arkaysid walwal iyo walbahaar iyo mashaakilna gurigaada kuma arkaysid biidni illaahi albaari qodobka kaleeto ee aan kuugu soo gabagabaynaya cilaajintiisu waxay tahay had iyo jeer inaad dhegaysato ruqyada intaad meel fadhiisato ruqyada dhegayso wadaad daaro haddaad arki weyso inuu ku saameyn waayo wadaadada waxaa jiro wadaadadu way kala saameyn badan yihiin xagga ruqyada markii la yidhahdo way kala saameyn badan yihiin waa qur-aankii laakiin waxaa jiro ruux oo ta'asur kugu samaynayo qalbigii markaa qur-aankiisa dhegaysato ta'asur kugu samaynayo oo aad la ilmeynayso markaad dhegaysato codkiisa dadku dhan way yaqaanin nin bashiiq buu jecel yahay habeenkii dhegayso maalinkiina dhegayso caajis baa iska dareentay walbahaar baa iska dareentay walwal baa dareentay korjajab iyo lafo burbur ayaa dareentay saliidda guriga kuu taalee macsarada intaad soo qaadatid macalinka dugsiga ama wadaadka aad leeda alleelehe taqwadiisu iyo carabkiisu waa fiican yahay intaad u tagdid ha kuugu tufo haddii marka
uu yahay xanuunkaadu marka xanuun daakhili ama sixir oo gudahaada ku jiro waxaad samaysaa waxaba hasku fiirinin hasku fiirsanayso waqti kugu qaadin tag meesha ruqyada haddii aad adigu inta tacaali karta aad tacaasho wixii kaa tambato yaa wixii kaa tambato waxaa la tagaa dhakhtarka ilaa soomaalidu waxay taqaanaa markii aad xanuunka uu kugu raago ayaa dhakhtarkii la tagaya dhakhtarkii madax ayuu gacanta saaranaya wuxuu ku leeyahay maxaa intaan u qarsanaysa xanuunka maxaa intaan u qarsanaysa xanuunka ayuu ku leeyahay marka sifaed waxaas kugu dhicin before markaad iska sheegayso weydii culimada fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun war waxaadan garanay war sheeqoo waxaas baa dareemaa war sheeqoo arrintaabaa ay qabsatay sidee sameeya maxaa xal ah dhibkaabaa ay haysto yacni cid kaa mancinaysa haba yaraatee ma jirto culimmadu waxay joogaan booskii ambiyada alculamaau warisatu lambiyaa booskii ambiyada ayay taagayiin dhaxalkii ambiyada ayay haystaan marka waxaad fahmi weyso culimmada u bandhig waxaad fahmi weyso culimmada u bandhigo ha kaa jaahil bixiyaan hana kaa shaki bixiyaan niyadaadana khayr u sheeg inaad ka caafimaadaysid ilaahayna tabaaraka wa tacaala oo kaa caafinayo inuu ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa caafinayo niyadaada u sheeg inuu ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa caafinayo niyadaada u sheeg laakiin haddaad iska dhaadhiciso waxa lagama caafimaado waxa lagama biskoodo way adag tahay marka waxaan kuu soo sheegay arrinta noocaasa sameey gurigaada suuratulbaqara ka daar biyaha zamzamka ku rushay biyaha samada ka imaada ku rushay biyaha waxaad samaysaa maa wardiga ku rushay biyaha caadiga ku rushay cusbo ku darso guriga ku rushay sacab cusba intaad qaadato baaldi biyaha intaad ku shubto quraan ku aqriso guriga ku rushay intaad qaadato weel guriga dhan ku rushay tiirarka guriga waa meelaha shayaadiintu guryaha ka dagaan wey koonay ka qabsadaan soo ma aragtid qashinku inuu ku badan yahay guryaha geesahooda guryo waxaa jiro markii lasoo galo oo arkaysa halkaa caara saaro halkaa caara ka saar inta caara ka saar baad arkaysaa guryaha waa meelahay ka degaan shayaadiintu geesaha ayay ka degaan marka geesaha kaga rushay guryaha biyaha taaliisha ah qur-aankana kaga tuf gurigaadana qur-aan ka shid ruqyadana gurigaada ka daar intaa ilaahay ha kugu anfaco ilaahayna tabaaraka wa tacaala daawo ha kugu daro runaantii biryahan dambe way bateen dadka faraha badan ee xanuunsan ee xanuunada noocaan ay haystaan ee mashaakilku iyo dhibku uu soo xad dhaafiyey marka dambeyso waxaa loo adeegsadaa dadka muslimiinta ah ruuxba ruuxu ka karti badan yahay ruuxba ruuxu ka shaqo badan yahay ruuxba ruuxu ka imaan badan yahay baa lala beegsadaa xanuunada noocaana laakiin waxaad ogaatiin ilaahay tabaaraka wa tacaala cidda uu jecel yahay ayuu imtixaamaa haddii aad aragto xanuun ilaahay tabaaraka wa tacaala u tala saaro inuu ilahay kaa dulqaado ku sabar nabiyullaahi ayuub calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu ka baryi jiray rabbi innii massaniya duru wa anta arxamu raaximiin rabbi innii massaniya duru wa anta arxamu raaximiin ku celceli rabbi innii massaniya duru wa anta arxamu raaximiin استغفر الله الذي لا إله غيره إلهي سبحانه وتعالى توبديس أما تسبيح ديس تهليشيس تحميديس بضي استغفر الله واتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل ربي إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين إن تقول عرس إن إلهي برسد دعاءها كزولين هذه جار دعاء وقيبك من الدقائق وخيبك من الدقائق قعنت اسكو هرسو إلهي تبارك وتعالى وترساره يعني قعنت هذا كتف إلهي سبحانه وتعالى بري روح كبر يا بدن يحي يا أيو إلهي ودو يحي دتكو إلهي أمورنا وحا ugu عاجز بدن ugu wahsiga badan waa ruuxa ka caajiso ilaahay baryadiisa man acjasu الناس يا رسول الله بصحابته ينادين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من عجز عن الدعاء روحا كعاجسا بريد إلهي تبارك وتعالى والروحا كعاجسا بريد إلهي تبارك وتعالى من أعجز الناس يا رسول الله ذاتك كيف عاجز رسول الله صحابته بالفيري رسولك يقول من عجز عن الدعاء يعني والروحا كعاجس بريد إلهي تبارك وتعالى مركها اسكت دين الله كو أبوري إن بريديس كعاجزته وقتيقو إلهي سبحانه وتعالى إن سيئي وأفر إلى تنسى ضدو سيفع ودقيست موقال كان شير قرية وقتيقو إلهي سبحانه وتعالى إن سيئي وأفر إلى ما تنسى أفر إلى ما تنكى ساع هل ساع مويني أن إلهي سبحانه وتعالى أن كبرنا وساعد
هل ساعد مويني أن إلهي سبحانه وتعالى أن كحسنه إلهينا سبحانه وتعالى أن كبرينه ساعات انت تسوق قاعدة تصلي ساعات انت تسوق قاعدة كتاب انت قبل وجيستي ما سميسا إنا إلهي بريسو وساعات وقت قال كمينو قرح باكو صبيع قرح باكو دعي habeen baa la gaari waaga kugu bari adigoo ilaahay subhanahu wa ta'ala aan u mahadnaqin ilaahayna subhanahu wa ta'ala aan bariin waaga kugu bari baadiga askale dhulkaad ku socodayso baadiga askale hawadaad aad neefsanayso baadiga askale waxaad cabaysid biyaha baadiga askale waa maya allii ku siiyay marka haddaad u mahadnaqo weysiyad u mahadnaqaysaa saacad waqtigaada kamid ah waa saacad waqtigaada kamid in ilaahay u mahadnaqo وهذا إلهي برس وحيابها كينا يوي وحيابها إنك عرّا وحيابها كينا يوي إن شيادين تكعرّا مرك واحد كده ذا شاه إن هاد وقت سميسته جدول سميسته هاد إلهي سبحانه وتعالى تكبرسه سفو إلهي وحن كحيو شيادين تيقورن كيوحي لما يتكع إبريا عندما تدخل ويبتلي سيد أقصون تيهم با شيادين تو بريا وحي نقدر واحد يسكوا يكسروا روح ما أول ما كانوا كفيره أما إنه قعان كوقاضه أما إنه وحول أنتو كوي ما ذو حرب كوشوا لكن حسمين كارتا كارتا شيطان بكو أديكسن لكن ما أقول شيطان كو أديكسن أيوه إنه إلهي سبحانه وتعالى كل جرو إنه إلهي سبحانه وتعالى كل جرو مموجو وهي روح إلهي سبحانه وتعالى هذه جر لجره روح أسأي قوليستو سوى البعضين سحر كأدون كيالو دم هذا سيف عدوس سحر كالدنيا يالو دم مشرق المغرب هذه السكوكين لو سمي لو مسلم يقرأ إنه إلهي سبحانه وتعالى كو قدر معنا إلهي وحسن كو قدر عمر بن الخطاب أي وحودي جري رضي الله تعالى عنه وأرضاه وحا سمد لقى أمرين دولك كما دعان وارنتي يعني وحوال بوس سمد لقى أمره أيا دولك كدعو وحوال بيس كما دعان مرك إلهي سبحانه وتعالى تلصاره وحا سمد لقى أمر دولك كما دعانه إلهي سبحانه وتعالى انتاد بريسو قرآن كدغيسو قول قادنا سورة البقرة كشدو مردون إلهي سبحانه وتعالى وكاسار دونا ومونا كاكي دونا سحرك وحا لغو تلمامي أما وحا حسدك لغو تلمامي أما وحا الشيادين تلغو تلمامي إس علاجي وحي كاتم بطوات كروي سنة إن شاء الله تعالى اللمبرادة ماشي قرآن يقلسوا حرير تلوين على تلوين كأوبا أنت إن شاء الله تعالى ولا عاون أما علماء أنا إلى مدى غير كيه إلهي سبحانه وتعالى ومدى أصو صاري ومدى واحد بدنا أوقبتي خير فر بدنا أوقبتي ولا ذاك لوع سفئي كجاه البحيان حنون كان يكون شيئان دبكيس يسدو إلهي سبحانه وتعالى كهذا كحيو وايو ترى يكسيني ما تقدر اخترت كذا ترى يكسيني كان واحد علاجنا ينوى نختاره كذا تاوى إنا وسنتها كان واحد علاجنا يؤدت كالضبيبة يا قرآن كسارايو ونختار كما في عن نختار كما نختار لف جبتو إيو ديق لقادي كادي لقادي السحر لقادو كم يشورسي لكن كم روح ذا قلبي روح ماشي كانوا لي وقلبي قلبي مرة دي عبسي يولول كاغلو قلبي هذا مر عريري كاغلو قلبي هذا دباتك سوغارتو مرة دي شيطان قلبي كادو مرة دي سحر لو سميو مرة دي لو حسدو مرة دي لو ويلستو او فهمي ويسو وحنونك اسكو في رسانيني كان واحد علاجي نفتركيز واحد اختاره انت تقدر القرآن كاكو صارو إلهينا سبحانه وتعالى كبري إنه عاف ما تامه كسيو إن شاء الله تعالى أنت ما إذا لجي على استي موقعك كنا ولارين وشير قريه تلاذا مهم كلو ذاك وسحر كبوس يصير له علاجه وحي سؤال عمرك يا قبطان وكسو درسك كرتان قيبتكم من تيجا دو إلهي سبحانه وتعالى كرا له